wararka saakay shabeelle ay ka helayso gobolka bari ayaa sheegaya howlgal xagga cirka oo duqeymo ah iyo mid fentri oo iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka puntland iyo saaxiibada caalamiga gaar ahaan taliska maraykanka in lagu duqeeyay deegaanada ay ka mid yihiin afcad iyo sidoo kale sheebaab oo dhammaantood hoostaga degmada qandala ee gobolka bari maamul goboleedka puntland mas-uuliyiin ka tirsan puntland gaar ahaan xubnaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee puntland maxamuud cidi dirr ayaa shabeella u sheegay in duqeyntaasi ay si wada jira isaga kaashadeen taliska maraykanka ee ku sugan deegaanada puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee puntland kuwa uu ugu yeeray la dagaalamka argagixisada waxa uu sheegay in la bartilmaameedsaday ilaa iyo saddex goobood oo ka kala tirsan afcad iyo shabaab ahaayeenna goobo ay weerar ka abaabulayeen xubno uu sheegay inay ka mid yihiin kooxda daacish ee ku sugan deegaanada maamulka puntland waxaase uu ka gaabsaday tirada dhimashada iyo waxyeelada kale ee markaasi dhici karta inay la kulmaan dadka rayidka ah maadaama goobaha la duuqeeyay ay yihiin deegaano ay degan yihiin dad shacab ah dhinaca kale marka laga soo tago buntland warkan ay ka xog bixisay ee duqeynta dowlada federaalk ee soomaaliya warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu daabacay saacadihii lasoo dhaafay qoraal ay dowladda soomaaliya ku sheegatay mas-uuliyadda hawlgalkan oo ay tiri waxaa iska kaashaday ciidankeena iyo kuwa saaxiibada caalamiga gaar ahaan maraykanka waa markii labaad oo dowlada federaalk soomaaliya ay sheeganayso mas-uuliyadda howlgal duqeymo ah oo ka dhaca dhanka deegaanada puntland maalmo ka hor howlgaladuqeymo oo laga fuliyay buuraha cilmadow oo ka tirsan gobolka sanaag ayay sheegatay dowladda federaalka balse wax yar un kadib xilligaasi maamulka puntland ayaa baahiyey xog ay ku sheegayaan sheegashada dowladda soomaaliya ee howlgalkaas inay tahay been abuur oo aan waxba ka jirin puntlandna ammaankeeda aanay kala shaqaynin dhinaca dowladda federaalk ee soomaaliya abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada